daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenni maxaa xiisa leh ee toddobaadkasta hal jeer. Barnaamijkan toddobaadkan waxaanu ku fiiri doonaa Azerbaijan iyo Armenia. Labada dal waxaa ka dhex taagan xiisad aad u kulul, isla markaana toddobaadadii ugu dambeysay oo dhan indhaha caalamka ayay soo jiiteen, iyadoo cabsi weyn laga qabo in dagaal buuxa uu labada dal ka dhex qarxo. Dagaalka goosgooska ee labada dal ka dhacay intaynan eegin, sidoo kalena aan isbarbardhig ku samaynin awoodda dhinaca military ee labada dalba, horta aan dib u celinno taariikhda in yar. Azerbaijan waxay rumaysan tahay inuu dabaaldegtaa madaxbanaanideeda tan iyo sanadka 1918. Azerbaijan waxay rumaysan tahay in May 28, 1918 xornimadeeda heshay, laakiin waxay ka mid noqotay midowgii Soviet, isla markaana waxay dhumisay dhammaan wixii ay dowlad lahay. Azerbaijan way dafirtaa dhammaan taariikhdii wixii ka dambeeyey 1991 horaantiisii, kolkii uu burburay midowgii Soviet. Si kastaba ha noqotee, Azerbaijan iyo Armenia isku dal ayaa loo xisaabinayay intii ay ku jireen midowgii Soviet. 1991 ayaa waxay ku dhawaaqday Armenia inay ka go'day ama ay doonayso inay ka go'do Azerbaijan. Azerbaijan iyo Armeniana in yar kadib qoytaanka Armenia, dagaal culus ayaa dhex maray, kaasoo ka dhex qarxay labada dhinac. Gobolka haatan la isku haystay, isku mari la'yahay, ayay labada dal isku dileen xagee diraacadii sanadkii 1992, gaar ahaan gobolka Karabakh. Haddaba labada dal cilaaqaadkooda wuu sii xumaaday tan iyo intii ka dambeysay sanadkaasi. Qaramada Midoobay waxay u aqoonsan yihiin Azerbaijan inay gobolkaasi iska leeyihiin, hase yeeshee Armenia arrintaasi ma asmicin. Mar walbana Armenia waxay cilaaqaad wanaagsan la lahayd oo ay ku raaxaysanaysay dalka Russia. Azerbaijan iyo Armenia waxay ku kala duwan yihiin dhinaca caqiidada. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee laga qaaday dhinaca diinta dalka Armenia, dadka Kristaanka ama haysta diinta Kristaanka, boqolkiiba waxay ka yihiin 94.8, taasoo ku dhow 95%. Inta kale waa dad tira yar oo ah dad markaa diimaha kala qaysta 5 kale. Armenia waxa ay sidoo kale ku tooqdaa in ay tahay dalka ugu ballaaran ama ugu taariikhda dheer dhinaca markay noqoto Kristaanka. Tusaale ahaan, waxaa ku taalla kaniisad la dhisay xilligii uu dhashay Nabi Ciise, qarnigii koowaad taariikhda AD-ga loo yaqaano 1301. Waxaa loo aqoonsan yahay inay taasi tahay mid ka mid a tii ugu horreysay ee ama kaniisadii ugu horreeyay diinta Kristaanka la dhisay kadib markii Nabi Ciise uu xijaabtay ama la kor yeelay, maadaama Nabi Ciise weli uu nool yahay. Markii aan eegno dalka Azerbaijan, asagu waa dal muslim, shiicadu u badan tahay. 85% dadka waa shiico muslimiina, 15% waa sunni. Isku dar waa 95% in ka badan dadka markaasi muslimiinta ama 100%. Dadka qaarkood waxay geliyaan tiradaas muran iyadoo la sheego in 96% ama 97% ay muslimiin yihiin, diimaha kalena ay 4 kale yihiin. Si kastaba ha noqotee, dalkan waxa uu Iran ka geliyaa booska labaad marka loo eego dalka ugu badan ee shiicada caalamka ku nool, Azerbaijan iyo Armenia. Xaaladoodu halis ayay marasaa hadeerto, isla markaana waxaa jira dagaal mid ku taaga oo labada dal ka dhexeeya. Labada dal laakiinse isku tiro, isku awood military iyo isku tatur midnaba ma, dhinacnaba kama sinna, sidaad ku arki doontaan warbixintan soo socota. Dalka Armenia tusaale ahaan, xuduudaha uu la leeyahay 4 dal, 3 ka mid waa muslimiin. Armenia waxay xuduud la leedahay dalalka Georgia, Turkiga, Iran iyo Azerbaijan. 3 ka mid ah dalalkaas waa muslimiin, isla markaana mararka qaarkood halis ayay gashaa. Laakiin Baku uguma baahna garab inay iska celiso Yerevan oo ah Armenia. Tusaale ahaan, dadka tirada guud ee dadka reer Azerbaijan waxa weeye waa 9,713,500 qof, waa tiradii ugu dambeysay ee 2019 la sameeyey, halka dadka reer Armeniyana ay yihiin 2,998,600 qof, waa tiro aad u kala badan. Waad garan kartaa inta u dhexeeya 9,713,500 iyo 2,998,600 qof, waa tirooyinka ugu dambeeyay. Xataa xagga bedka laguma sinno. Tusaale ahaan, bedka guud ee square-ka loo yaqaano ee dalka la yidhaahdo Azerbaijan waa 86,600 oo kilomitir, halka Armeniyana ay tahay 29,743 oo keliya. Dhinaca awoodda militariga aynu fiirino, tusaale ahaan aynu fiirino marka u horeysaba bal qarashaadka ku kala baxa labada militari ama waxa loo yaqaano miisaaniyadda militari ee heer markaasi dhaqaale, waxay ka dhigan tahay 2,703,000,000 oo dollar, oo u dhiganta 2.73 billion oo dollar. Waa wax soo saarka guud ee dalka Azerbaijan 5.4% ayaa lagu bixiyaa militariga dalka, halka Armeniyana ay yihiin oo keliya 1.5 billion oo dollar, oo u dhiganta 500 million oo dollar, taasoo ku dhawaad 3 jibaar ay ka badan tahay lacagta Armeniya, ama 4 jibaar ay ka badan tahay lacagta Azerbaijan ay isticmaashata Armeniya ay militariga ku bixiso.
صراحةً وحصو صار كلك ما تكجرنا صار الله وضع طال ذلك اللي رادو أرمانيا وأفر نبيع تطبع وحصو صار كيسو لعقت عشان تبغى لي مليار هلكه وحصو صار كل لبعض نبيع تطبعاتني يسدح ده بليونه أي دولة أسربيجان واستعمارش من الترقية ده ويا وحصو صار كده شان نبيع أفر لنا عمل الترقية أود صراحةً هذين فيرنه لنا أود ضيعت من الترقية كوه هيجن كي كوه كيد كا بلين فيرن أزربيجان ذلك اللي رهدو وحوها يستعيد ما دي سهيجن كا يهدر تأكتف كا لحدن يلحكون سقال بقول يا فرتن أسكري أو ديار عيدا ككيد ككشرة المركز طلعوا عكراء إذا قال قلي كرا وصدح بقول أوكم وحديار وه أو قبض بر ملتري شعب كذلك هسي وجاري سكوتر تتك ملتري قدي وانكشن إذا مركز أنا حديد قال لي بقول يلاو عكراء وصدح مليون أوقف أزربيجان أفرتن يشان كون أو عيدا أو ديار لبا بقول يتمنى وعيدن ك مركزي كتيرة حريها عملوية قانو عيدن ككايتك سدد بقول أو كن يسجعل كون يشم بقول يتدباتني لحنا وضد كتابران إقبا مركزي حرف ضدنا عمل تري سدوا قري أرمن فورس إيو وبسيد كلي رهدو أو كفى الوضع وضم لا قارض يروب يكو كأقدم لتر جودة وحوليه حتى صداش لنا عتقال كسمدوه برسي كلا كفير عيدن كدول يقلب كي كريستان تانجيدا قاش عمرن دلك أرمانيا والليح بقول يليح دنيا شام بابورت إسجيدة وكون يليح بقول يتضباطن يصده اسكو دارك مدى فعدة إسخده أيضو إس عبايسا اوتوماتيقا والباب بقول صدن يتضبا كانتاراها قوبت اللي قرره دو استمر كانا كارو كعي لغدو قيوم يشاء ميلها فوق وبقول سقاشن يليح كانتار أرمانيا ينفيرن سيدو كله ريانا ونفيرنو بابورت قاش عمرن وشام بقول يلواتن يسقال بابورت دقالك ايه qaqoo qafileen ugu aqoon ka algaas ku darka hubka artillery-ga ahi ay yihiin 293 oo kaliya baawurta isrida ama gantaalaha isrida aan dhaho waa 38 halka gantaalaha goobta iska laga tuuro goobaha fog ku dhaca ay ka haystay Azerbaijan 196 ayagu waxay ka haystaan 105 dhinaca awooda iyo qalabka meelaha ay ka kala keensadaan waxay u kala horeeyeen sidii u kala tawar badan yihiin tusaale ahaan Azerbaijan dalalka Mareykanka iyo Russia iyo China saddexda ku beekaysata laakiin Armenia hubkii duuxuu badan yahay Russian dhanka kale ayuu fiirinno diyaaradaha dagaalka diyaaradaha isku dar ee dagaal ee haysta Azerbaijan waa 127 diyaarado shan kamid waa diyaaradaha hoolan ee dagaalka 13 waa diyaaradaha ciidanka lagu toobaro sidoo kale na daabula ciidanka furinta ku daadiya 12 waa diyaaradaha weerarka culus geysta 17 waa diyaaradaha qumaatiga u kacay hubka dalandorka u dhac laga rido Armenia plane fiirinno saarahan isku dar dhamaan diyaaradaha dagaal ee haysta Armenia waa 65 oo kaliya ma haysto wax diyaarado dagaal oo hoolan sidoo kale ma laha diyaaradaha ciidanka lagu taabaro 13 ayay ka haysta diyaaradaha wax weerara 42 waa diyaaradaha qumaatiga oo ka ciyaara helicopteriska hubka laga rido xagga ciidanka badda ayaa iyagana lagu kala horeeyaa Armenia ma haysto ciidan diwaanka shan ama qalab badeed oo la og yahay san han ma isto dhamaan doonyaha iyo hubka kala duwan ee la aamsan yahay inay wax tarkay yihiin goobaha dagaalka hadii la isku xareeyo tusaale Azerbaijan balayn fiirin 31 markab ayaa haysta oo dagaal dhamaan dalka Azerbaijan waxba kama haysto diyaarada maraakiibta diyaarada tuurta ku rita iyo waliba koo loo yaqaan burburiyasha masiiqiyasha gujiska sidoo kale loo yaqaan laakiin maraakiibta dagaalka ee ciidanka xambaara waxay ka haysta hal markab oo ciidanka xambaara sidoo kale waxay haysta 4 kamida kuwa dhulka hoostooda ama badda hoostooda ka rida hubka culus balse aan ahayn kuwa maraakiibta gujiya waxa sidoo kale ahaysata dalkan qaar ka mid ah maraakiibta dheereeya ee lagu baacsado kuwa kale lagu eriyo ama weerarka horgoynta geysta dalka labada dal isma dhawa midkoodna ma haysto wax hub u nugliyaar tusaale ahaan waxay ku kala duwan yihiin xataa dhinaca qaanuunka ciidamaynta iyo askareynta 18 jir ilaa 35 jir marka tahay waxaad ku qasbantahay waajib kugu ah inaad qaadato tababar military 18 bilood ugu yaraan ugu badnaan 12 bilood hadii aad noqonayba inaad military ku biirto tusaale ahaan marka jaamacadda kasoo qalin jabisay waxaa kugu waajibay inaad haysato tababar military hadii kale ma heliso shahaadada sare ee doonaysa inaad ku qalin jabiso dalka Azerbaijan 18 jir hadaa tahayna si mutadawacnima ayaad ciidanka ugu biiri kartaa Armenia way ka duwan tahay sidaas 18 jir ilaa 22 jir ayaa looga baahanyahay inay si mutadawacnima ama xataa mararka qaar kood si khasab ah inay ku galaan military laakiin khasab ma aha hadana oo ma aha sharci gumid uu aad iyo aad u adkaanayo labada dal todobaadyadii ugu dambeeyay oo dhan mid ku taag xoogan ayay isku wadeen dalka Azerbaijan wuxuu ka digay inuu cagta maray karo hadii ay sin joojin dalkaasi dhibaatada ay wadaan gaar ahaan Armenia gaar ahaan gobolka Karabakh si kastaba ha noqdee dalalka qaarkood ayaa wadnaha farta kaga haya in dagaalkaasi uu darsan karo